miyaad ogtahay sababta ilaahay ooga dhigay inaad shahwadaada gudatid ama aad iska soo saartid shay aad iyo aad ugu fiican insaanka ama qofka bili-aadanka iyadoo sidaa tahay dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay kuu sababto dembiyo badan iyo macaasi badan shahwada tan ee kugu beeran. mowduuceenna maanta aynu ka warramayna waxa weeye sababta ilaahay ooga dhigay tabaaraka wa tacaala insaanka inuu aad iyo aad ugu macaansado ama u dareemo macaan aad iyo aad u wanaagsan dhinaca shahwadiisa marka la fiiriyo. dadka qaarkood waxaa laga yaabaa su-aashaas inay isweydiiyaan sababta arrintaasi ay u noqotay oo insaanka u jecel yahay. naftaada laga yaabaa inaad su-aalahaas isweydiinaysid. xikmadda ku jirta arrintaas oo rabbi halkaa u geliyey ayaynu maanta ogaan doonnaa insha allahu tacaala. awalan, qofka shahwada ku abuuran, shahwada noocay doonta ha noqoto, mid adduunyo iyo mid kaleba, middiisa jirka ah waa midda ugu weyn ee qofka ku riixda dembiyada iyo macaasida noocyadooda kala duwan inuu qofka ku dhaco. tusaale oo kale, rubamaa laga yaabaa qofka dhallinyarada inuu ku dhaco faaxishada iyo xumaantaas aan rabbi uusan raalli ka ahayn. ilaahay dhammaanteen hanaga badbaadiye. sababtu waxa weeye macaansigaas uu macaansanaya shahwada ee ilaahay ku beeray ayaa ka dambaysa hadduusa qofku waddadii loogu talagalay uusan u marin. qofka bili-aadanka ama dhallinyarada ah waa dadaalayaa, xoolo ayuu uruursanayaa, meherkii buu keenayaa, waxyaalihii guurka u baahnaa ayaa laga doonayaa. sababtu waxa weeye naftiisa suu uga ilaaliyo xumaanta, shahwadaa ku dhex beeranna ou iskaga soo saaro si xalaala. waxaan maanta lagu leeyahay guurso, guurka markaad guursanaysa wiilyahow lagu leeyahay xoolaha keen, gurigaas keen, meherkaa keen, alaabtaasaa laga rabaa lagu leeyahay, ogow meel cidlaa kuma socotide. dadaalka waxaa ka dambeeya naftaada inaad ilaalisid oo dhowrsanaadaad ku noolaatid, wabitaali shahwadan si wanaagsan ay kaaga soo baxdo xalaala. markaas waxaad hilmaamaysaa dhibaatadii markaad gurigan dhisaysid kaa soo gaaraysay iyo wixii lacag ahaa ee adduunyaha kaa baxay waad hilmaamaysaa habeenka ugu horeeya markaad jacsiisidba. su-aasha ugu muhiimsan ee mowduuceennan ku jirta waxa weeye ujeedkiisuna uu yahay ka waran shahwadan iyo raaxadan qofku hadday ahaan lahayd mid aan aad iyo aad u weynayn oo xadka ay gaarsiisan tahay maanta aysa gaarsiisanayn, shay iska basiid oo iska fudud hadday ahaan lahayd ka waran. dad badan waxay aaminsan yihiin haddii arrintu ay sidaa noqon lahayd bili-aadanka waxa u sahlaan lahayd ama qofka u fududaan lahayd inuu ka fogaado waxaan dembiyada ah ee uu samaynayo ee uu magan gelayo. waa ka fogaan lahaa hadday shahwadu wax iska fudud ay tahay. laakiin arrintu sidaas ma ahan aad u malaynaysid. sidaasi ooma sahlana oomana fududa, ciyaar iyo dheeldheelnaba ma ahan. culimmadu markay ka warramayaan ama ay noo soo saarayaan xikmadda arrintaa ku jirta sababto ay u weynaatay qofkan shahwadiisu waxa weeye xikmadda ilaahay ee ku jirta halkaas. hormoonka macaanka ee shahwadan ku dhex jira wuxuu u noqonayaa shay dabiici ah oo ku jira xikmad aad iyo aad u weyn oo ilaahi ah, middaasoo ah inuu qofku u sabro oo u dulqaato guurka iyo qoyska iyo noloshan dhibaatooyinka ka soo wajahaya ayaa shahwada qofka loogu beeray oo shay muhiim ay u noqotay. hadduuse arrintaa tabaaraka wa tacaala ilaahay jalla jalaaluhu caduuma sultaanuhu uusan ka dhigi lahayn shay weyn, qofkan dhallinyaradaa ma dadaaleen, mana dhibtoodeen guur daraaddiis, carruurna ma raadiyeen, carruurtaasi korintoodana ooma dhibaatoon lahayn, arrimahan kala duwan ee qoys iyo reer ka imaanaya ee mashaqadan adduunyana ma qaadan lahayn. hadday shahwada ku beeran ay ahaan lahayn mid weyn, hadday shay basiidoo iska fudud ahaan lahayd qof waa iska noolaan lahaa, qoyskan iyo dhibaatadiisiina ma geli lahayn. idan waxa weeye marka haddayse shahwadu macaan weyn lahaan lahayn, ahmiyad weynna qofka ugu fadhin lahayn oo iska ahaan lahayd shay yaroo iska fudud oo aan sidaa u weyneyn, bili-aadankan inuu dhammaado oo u dabar go-o ayaa soo wajihi lahayd. waayo guurkaaba laiska dayn lahaaba oo dhammaantood waxay dhihi lahaayeen iga daa qoys iyo guur dhibaatadiis, xoolo maxay igaga baxayaan, carruur maxaan ku falayaa korintooda iyo mashaqadooda ayuu dhihi lahaa qof walba haddii qofkan shahwadiisa iyo dareenkiisu aysa xoog lahayn. laakiin ilaahay xoog buu u yeelay, awood buu ilaahay siiyey. shahwadan qofku markuu gudanayo macaan iyo qabow aad u sarreeya ayuu ka helayaa. sababtu waa maxay? sababtu waxay u dhigantaa mashaqada guurka, xoolihii kaa baxay, maalkii kaa baxay, meherkii kaa baxay, wixii kaa baxay, carruurtan aad dhalaysid ee kuu dhalanaysa, dhibaatada ka imaanaysa, mashaqadooda, tarbiyadooda, waxaasoo dhan ayay u barbar dhigmaysaa, u bacbadhigaysaa shahwadaadu iyo dareenkaadu. waxaasoo dhan marka waa hilmaamaysaa. laakiin haddaysa arrintu sidaa ahaan lahayn, dhibaatadan oo keliya ee guurka kaa soo gaaraysa kuma muuqan lahayd, wabitaali guurkaad iska dayn lahayd. sidaa darteedna bili-aadanko dhan baa waxay soo wajihi lahaa inuu dhammaado dabar go-o. laakiin ilaahay xikmaddiisa sidaasuu bili-aadanka u sameeyey. marka waxaan leenahay rabbi ayaa sarreeya oo ceeb oo dhan ka nadiifa, allahaasoo shay walba abuuray, shay walbana qadarkiisa ugu talagalay ku abuuray xikmad dhammaystiran iyadoo arrinta ay ku jirto.